madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa adkeeyey awoodsiinta ganacsatada soomaaliyeed xaqiijinta suuqyada heer gobol iyo heer caalami isla markaana wax soo saarka dalkeenna uu kor u sii qaadayo dhaqaalaha dalka fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada soomaaliyeed heerkana shacabkeena soomaaliyeed madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda xukuumadda soomaaliya mudane cabdullaahi bootaan bidhaan warsame gaadiidka duulista hawada mudane duraan axmed faara isla markaana kuwaas oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay ganacsiga kala dhexeeya dalkeena soomaaliya dalalka dariska la ah isla markaana ku saleysan yahay isku dheelitirnaan iyo wax wada qaybsi iyadoona ganacsatada soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale u dhiganta dhigooda ay qox intay qaadanayaan isla markaana ay dalka keenayaan wasiirada ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam waxaan ka soo baxnay kulan aan la qaadanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo kulankaas oo ku saabsanaa warbixin aan madaxweynaha ka siinaynay heshiis maanta ku dhex maray airbootka ganacsato soomaaliyeed iyo ganacsato etoobiyaan ah dowladda etoobiya ka socda kaasoo ku saabsanaa in lagu qaado kalluunka soomaaliya loogu dhoofiyo waddanka etoobiya waxay ahayd fursad qaaliya runtii oo aan hore u soo marin ganacsatada soomaaliyeed soomaaliya waxuunbaa la keeni jiray waxbaa lagu soo guri jiray waxba lagama qaadan jirin marka waxaan aad ugu faraxsannahay runtii madaxweynahan aan uga warbixinay arrintaas madaxweynuhu waa bogaadiyey aad buu u soo dhoweeyey wuxuuna nagu booriyey inaanu sii dardar gelinno hawsha aanu hayno waa mashruuc fiican oo horumar leh waxaan rajaynaynaa dhowaan hadda kalluun baa la qaaday waxyaabaha kale soomaaliya u soo baxa oo ay ka mid tahay cusbada oo ay ka mid tahay khudaarta oo mooska ugu horeeyo in iyagana sidaasoo kale la qaado kulankan ayaa ku soo aadaya xilli shalay magaalada muqdisho heshiis labageesooda ay ku galeen dowladda federaalka soomaaliya etoobiya premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akaunka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier